cabdi ayaa maanta wareegta madaxtooyo waxa uu ku dhaqan geliyey siyaasadda maamulka dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynuhu uu dhaqan geliyey ayaa waxa fulinteeda leh iyo hoggaaminteeda ah. Wasaaradda Hawlaha Guud Dhulka iyo Guriyeynta Soomaaliland bayaankan ayaa waxaa lagu yidhi siyaasadda maamulka dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynuhu dhaqan geliyey ayay muhiimaddiisu tahay in si xal waaro looga gaadho dhibaatooyinka la xidhiidha helidda adeega lahaanshaha iyo maamulka dhulka, waxaana lagama maarmaan ah baa la yidhi in la helo qorshe siyaasadeed oo adag oo looga dan leeyahay xoojinta xuquuqda qoyska iyo bulshada, kor qaadista wax soo saarka iyo ilaalinta nolosha dalka. Waxaa sidaas oo kale lagu yidhi maamulka dhulka oo loo siman yahay layskula hadlayn karo oo waara wuxuu udub dhexaad u yahay in la helo korriin dhaqaale iyo mid bulsho oo wada gaadha dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Si loo gaadho baa lagu yidhi ujeedooyinka waxaa la sameeyey lana dhaqangeliyey siyaasadda qaran oo dhammaystiran oo sal u noqoni doonta horumarka qaranka Soomaaliland. Siyaasadda waxaa loogu yeedhi doonaa siyaasadda maamulka dhulka ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweynaha. Haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta wareegtadani ku dhaqangeliyey siyaasadda maamulka dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa lagu yidhi dhaqangelinta siyaasadda maamulka dhulka ayaa loogu magacdaray siyaasadda maamulka dhulka Soomaaliland. Waynu haddaba qodobada uu cuskaday warqaddan uu maanta soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay qodobka 90aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Markaan arkay muhiimadda siyaasadeed ee maamulka dhulka u leeyahay dhismaha horumarinta qaranka, markaan arkay go'aankii kalfadhigii 86aad ee golaha wasiirada Soomaaliland kuna taariikhaysnaa 20-kii bishii 1-2020, aanan ku ansixinay dhaqangelinta siyaasadda maamulka dhulka. Waxaan soo saaray ayuu madaxweynuhu yidhi wareegto lagu baahinayo dhaqangalka siyaasadda maamulka dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland. Wabillaahi tawfiiq, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.